kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Bursaalix ee gobolka Mudug ayaa baaq ay u direen dowladda Puntland. Waxa ay ka codsadeen in dowladdu si madax bannaan ugu dhiisto golaha deegaanka, isla markaasna ay ka madax bannaanaadaan degmada dariska la'ah ee Guldhogob. Bismillaahi raxmaan raxiim. Odayaasha iyo nabadoonnada iyo isimada halkan isugu yimid waa salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan u mahadnaqayaa odayaasha reer Guldhogob oo soo jeediyey baaqa in la kala jaro Bursaalix iyo Guldhogob, oo qolo walba waxooda iyo saamigooda iyo dantooda iyo danahooda loo danayo. Waxaan mar labaad u jawaabayaa dowladda Puntland, baarlamaanka, golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, kulli waxaan ka codsanaynaa nasiibkayaga iyo aayahayaga iyo dantayada iyo isimadayada iyo nabadoonadayada iyo reer Bursaalix waa isku filan yihiin in golahayaga gooni aan dhisanno oo annagu aayahaygan ka tashanno. Intaa kabacdi anigoo ah beledaamin, anigu waxaan ahay Cismaan Saalax. Saalax magaalada ku magacaan bay dhalay, ninkayga hor ninkii aasaasay baan ahay. Anigoo ah Sheekh Aadan oo ka soo jeeda beesha Ribciyahan, waxaan taageerayaa isimadii hadda ka hor iyo culimaadiinkii baxmishtarkii Guldhogob oo soo jeediyey baaqa in la kala dhiso labada degmo. Waxaan taageerayaa baaqaasaan taageerayaa, waxaan annagoo qabiilkaasa iyo dadka waxgaradka oo meesha jooga waxaan taageerayna labada degmo in la kala dhiso. Qolo walba nasiibkeeda inay dhisato. Salaanta markaa inta agsiga gudbo, waxaan salaamayaa mar labaad reer Guldhogob walaalahayo oo dhalasho aan wada dhalanay oo dhalashada xalaal ku ah oo dirisnimada xalaal ku ah. Baaqay soo saareen oo xaqa ay ku addimeen baan la qaadan, asagaan la qaadanay waxaan u aragnaa inay xaqi inay kor istaageen oo ilaa xaqi waafajiyey baan leenahay. Waxaan soo jeedinayaa baaqii odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo ganacsatada Guldhogob soo jeediyeen, tii oo kale baan soo jeedinayaa. Annagu haddaan nahay degmada Bursaalix, annagu degmo lagu dhiso dowlad hore iyo dowlad dambe iyo mid dhexe midna maana arag, indhana kuma arag, taariikhna kuma hayo. Salaan kadib, aniga oo qabiilkaygu yahay beesha Maxamuud Ibraahim ama Reer Maxamuud sida loo yaqaan, hadaa Reer Maxamuud Ibraahim xadheekan la garan waa Reer Maxamuud. Waxaan taageerayaa Puntland, degmooyin la isku dhisa ma jirto. Haddii degmooyin la isku dhisa jirto waa raacaynaa, laakiin haddiise jirin dowladda Puntland waxaan leenahay oo u diranaa baaqa inay naga deyso isku dhiska. Markaa saasnahay shacabka fikraddiisaan ka hadlaynaa, dowladda diidi mayno, dowladda iyadii weeye waa taageerinaa. Waxaan kaloo taageerinaa odayaasha Guldhogob ama waxgaradka ama nabadoonnada baaqa u diray madaxweynaha, ayagu baaq waxay u diray diida ah, anana baaq taageera ayagana aan taageerina, anana adiidanaha u dirayna Puntland. Anagu haddii aanu Bursaalix nahay, waxgaradkeeda, odayaasheeda iyo dhalinyaradeeda iyo wasiiradeeda iyo isimadeeda awalba waa qabnay degwal walba inay dhisato qoondadeeda iyo qorshaheeda iyo nasiibkeedii masiirkeeda inay dhisato. Ilaahay baa ummadda ballaariyey oo badiyey. Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, raadiyaha iyo telefishinka SBC, degmada Bursaalix.